kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka SSTV qodobada aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah ciidamada Muqtar Roobow Abu Mansuur oo ku dhawaaqay in ay hoggaamiye sare ka dilan ururka Al-Shabaab Somaliland oo warka soo saartay askarigii dhagax lagu dilay Kenya oo la sheegay in 3 qof looga shakisan yahay cudurka Ebola Hildibaan Dakool oo bil kadib xabsiga laga sii daayay iyo Kenya oo ka walaacsan isbahaysi xoogan oo la sheegay inuu abuuray madaxweyne Farmaajo qodobadaasi iyo waliba kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka SSTV waxaana idin soo jeedinaya anigoo Noor Mohamed Abdi aan ku bilaabay maleeshiyaadka daacadda waa Muqtar Roobow Abu Mansuur ee loo yaqaan Caro ayaa goor dhaweey sheegtay in ay dileen sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab maleeshiyada ayaa sheegay in ay weerar gaadmo ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safrayay deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool halkaasi oo ay ku dileen dhowr maleeshiyaad kooxda Caracaar ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jira Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxii sakaawaadka ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi Bay ma jiro ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Roobow sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax jawaaba ka bixinin dhacdadaasi kooxda Caracaar ee Roobow ayaa waxaa saldhig u ah deegaanka Abel oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 500 askari ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa weli ku sugan furimihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka kuwaasi oo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyay Sheekh Muqtar Roobow Abu Mansuur kadib markii uu la dagaalamay ururkaasi Al-Shabaab waxaa la sheegay in ciidamada Abu Mansuur ay helaan taageero caalami ah oo dhan kasta oo ay siisa dowladda Mareykanka si ay ula dagaalamaan kooxdaasi Al-Shabaab xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo dhagax lagu dilay deegaanka Fiqaayuub ee gobolka Togdheer taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland oo uu weheliyo taliyaha booliska gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta la hadlay iyagoona ka warbixiyay qaabkii ay u dhacday dhacdadaasi lagu dilay askariga ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland ugu horreyntii sareeya Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland ayaa sheegay in ay falkaasi geysteen maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanka Fiqaayuub taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdaasi dhagaxa ay ku tuureen ciidamada Soomaaliland uu haleelay mid ka mid ah ciidamada oo ku geeriyooday goobtaasi kaasi oo lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale taliye Fooxla ayaa waxa kale oo uu sheegay in rabshadahaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland Axmed oo Cali Shabeelle taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan ahayn markii uu horreysay ee askari ka tirsan ciidamada Soomaaliland dhagax lagu dilay kaasi oo xusay in askar 10 iyo dhowr lagu dilay dhagaxaasi taliye Shabeelle ayaa ciidamada booliska Soomaaliland ku ammaanay sida ay u dhowrayaan nafaha dadka shacabka isagoona digniin adag u diray bulshada caadeysatay inay dhagaxeeyaan askarta sheegayna in aan hadda kadib loo dulqaadan doonin dhanka kale wararka aan ka helayna magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay xabsiga ka sii daysay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Dhakool ayay ciidamada booliska Soomaaliland kasoo qabteen gurigiisa magaalada Hargeysa waqti habeennimaha kadib laba maalmood markii uu ka hadlay xuska 18 May oo uu ku tilmaamay maalin madow xildhibaanka ayaa muddo ka badan hal bil ku xirnaa xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroode Jeex diiday in ay kiis ka furto iyadoona sheegtay in aysan awood u lahayn dhageysiga dacwadaasi siideynta xildhibaan Dhakool ayaa waxay daba socotaa kadib markii ay dhowaan ka hadleen xubno ka tirsan beeshiisa oo raalli gelin ka bixiyey gaf ay sheegeen in uu ka galay qaranka Soomaaliland xildhibaan Dhakool ayaa sidoo kale ka laabtay diidmadiisii uu uga hor yimid xuska 18 May uuna go'aansaday in uu raalligelin ka siiyo hadalkiisa bulshada reer Soomaaliland xildhibaan Dhakool ayaa raalligelintiisa ku lifaaqay dalab uu diray xukuumadda Soomaaliland oo uu ku rabay in uu xorriyadiisa dib u helo taasi oo ay maanta fulisay xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi haatanna Kenya
dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ka walaacsan tahay isbahaysi xoogan oo Soomaaliya ay ka abuurtay gobolka Geeska Afrika taasi oo horseedi karta in Kenya ay gooni ka noqoto isla markaasina la wiiqo saameynteeda gobolka Kenya oo horay u rumaysnayd in Soomaaliya ay saaxiib dhow la noqotay Ethiopia iyo Eritrea ayaa sida uu sheegay wargeyska Daily Nation waxay iminka ka walaacsan tahay isbahaysigaasi ay sidoo kale ku soo biirtay Tanzania Kenya waxay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay kulan dhawaan dhexmaray madaxweynaha Tanzania John Magufuli iyo madaxweynaha Soomaaliya Mohamed Abdullahi Farmaajo dowladda Kenya ma aysan sheegin halka uu ka dhacay kulankaasi iyo waxa looga hadlay si kastaba xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo oo xidhiidh la leh Eritrea iyo Ethiopia uu doonayo haatan in Tanzania uu ku soo daro isbahaysi goboleedkaasi Tanzania iyo Kenya waxaa sidoo kale ka dhaxeeya muran dhinaca badda waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzania ay ka guuleystaan Kenya noqonaysa dal dakalle laakiin aan lahayn meel ay maraakiibta u soo maraan sababta oo ah dhul badeed badan oo iminka ay sheegato waxaa ku jira muran oo waxaa kala haysta Soomaaliya iyo Tanzania haddii Kenya looga guuleysto labada kiis ee Soomaaliya iyo Tanzania waxa ay ku khasbanaan doontaa in dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ay fasax weydiisato si maraakiibta u socda Mombasa ay u maraan biyahooda una gaaraan dekedda Mombasa halkaasi oo ay ku tiirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Isla wararkii Kenya ayaan ku jiraya wararka laga helay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in ilaa iyo 3 ruux si gooni ah loogu karantiilay kadib markii dadkaasi looga shakiyay in ay la xanuunsan yihiin calaamadaha cudurka waayadan dambe ku baahay qaaradda Afrika ee Ebola waxaana 3 qof lagu hayaa isbitaalka magaala madaxda ismaamulka Kericho. Sayga qofka dumarka ah lagu arkay calaamadaha cudurka iyo 2 qof oo kale ayaa habeenkii xadaha la gaarsiiyay isbitaalka. Dr. Jaraag Mutai oo ah madaxa qaybta caafimaadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ay qaadeen tillaabooyin ay uga hortagi karaan calaamado loo malaynayo in ay yihiin kuwa cudurka Ebola. Deegaanada laga soo sheegay in lagu arkay cudurka Ebola ee Kenya ayaa xuduud dhow la leh dalka Uganda oo maalmihii la soo dhaafay dhowr qof ugu geeriyoodeen cudurka Ebola waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashada cudurkaasi uu sababay ay sii kororto dalka Uganda. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa khubaro dhanka caafimaadka u dirtay ismaamulka Kericho ee dalka Kenya si ay baaritaano dheeraad ah ugu sameeyaan 3 ruux ee sida looga shakisan yahay in ay qabaan calaamadaha cudurkaasi. Sidoo kale qaybta adeega baaritaanka dawooyinka ee dowladda Kenya oo iyaguna tijaabo ka qaaday dhiigaga dadkan ayaa la filayaa in ay jawaabtooda soo saaraan saacadaha soo socda. Maalintii xaddi ayay ahayd markii isbitaalka Siliam loola cararay qof haweeney ah oo ka soo safartay magaalada Malaba ee ismaamulka Busia ee dhanka bari ee xuduudda Kenya iyo Uganda taasi oo markii dambe loo soo wareejiyay isbitaalka magaalada Kericho. Haatan galmudug madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Dhuusan Mareeb ayaa shaaciyay in ciidamada ammaanka galmudug ay gacanta ku soo dhigeen shaqsiyaad dad shacab ah ku dilay duleedka magaaladaas Dhuusan Mareeb. Dadka shacabka ah ayaa kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed waxaana toddobaadkii hore lagu dilay duleedka magaalada Dhuusan Mareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay saacado badan kadib soo qabteen dadkii falkaasi ka dambeeyay kuwaasi oo dadka shacabka ku dilay duleedka magaalada Dhuusan Mareeb ee caasimadda galmudug. Deegaanka dadka shacabka lagu dilay ayaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyay ka taagnayd xiisad qabiil waxaana marar badan dad shacab ay isaga dilay 2 maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degan. Madaxa xukuumadda galmudug ayaa sheegay in dadka la qabqabtay cadaaladda la marsiin doono isla markaasina cadaaladda ay ka heli doonaan dadkii shacabka ahaa ee la dilay. Dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga guuleysto dadka dhibaatada amni darrada geysanaya. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan uu xasuuq ka dhacay magaalada Gaalkacyo kadib markii
dad shacab oo ka soo jeeda deegaanadaasi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaaliland ayaa saacadihii la soo dhaafay dad shacab ku rasaaseeyay deegaanka Damalla Xagare oo hoostaga degmada Ceerigaabe ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay kadib markii dadka deegaankaasi calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka tageen halkaasi. Saraakiisha Soomaaliland ayaa la sheegay in ay shacabka ku amreen inay dejiyaan calanka Soomaaliya balse taas ay ka biyo diideen dadweynuhu kadibna ay keentay in ciidamadu ay adeegsadaan rasaas nool-nool. Rasaasta ay fureen ciidamada Soomaaliland ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo rayada kuwaasi oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Damalla Xagare ee gobolka Sanaag. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in xiisad ka dhalatay arrintaasi haatan ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Soomaaliland oo ku aadan dhacdadan iyo xiisadda ka taagan gobolkaasi Sanaag. Deegaanada Soomaaliland ayaan laga ogolayn calanka buluuga ee Soomaaliya oo loo arko in ay tahay dambi qaran. Dhowaan ayayna ahayd markii Cabdiraxmaan Maxamed Cali R lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii uu ku soo labistay dhar laga tolay calanka Soomaaliya.